بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال من البو عالم كاد كجوكتان كسو دوادا ورقة صومالي كيب الله حيلي غاني دي كاقي مانا يا استوديا همقالة نيروبي أنيقو عبدالله أحمد علي يانا حيلي غان وديارة قدو بداعات قدو وان دون تان كودو قدور كرونا وحا كميدا إذن زراعة حكومة دا فدرالك صوماليا يا اسبتالك حوق دالك وحو كوب وغضي أسكر كاتر سنعي دا مدى حوق دالك صوماليا كواسي وكسور دا وعمي ديغان كعيل سنيني قوالك شبيلا هوسي بنام بحيو لغو حسي مالنتي دقاح تورك دان يرادي وفو كونساقال بغول سديتن يلابدي ايا وحا لغو قبتي مغالوين كاتر سن صومالي لان شعبك كودا غان مغالا دا بورم قوالك اوضلنا وحي سميين سوباح لغو تاقير يي خطبتي دوان وكجيدية مدحينها سومالي لان مغالا دا هرقيسا هولقال حوغان او اي فليين عيدا مدى حوغة دالك سوماليا هي كوة دراويش تا مامولكا جوبلان ايا وحا اي كاسميين ديگان او دودو ديگ مدى جمامي أرضي دا كينيان كا كو قوضوسان مغالا دا ووهان اي دالك جايرانا دولة دا كينيا وحي قاد سيسي لعق لوغو تلقلي ان اي كو ديبيران نولو شودا قد بداسي اي قد بكلافا فاسان اي تقور دو ورقا كو داوان دون تان هدي بكرال نغدو ديار قروبا بلسا كو سودا وادا قد الرؤ دي قبل شدا هوريال اونلاين هدا هانتي ديني هالكي دي لهاليو هوريال با ارلغي نتيمدو هرمود كي حوالدها همون بان اقبني يهيلو تشوك تاهي هادا الهانتي دو بدانا هاول كستو حوالدها ايادا لغا هلا هوهي يعيل ها ايقلين ايادا هاول كرو ليسكو هلين كرا او هيغان هاد ايا تشاري هارير مريني هور اوغاد hanti dad ku dirta habsan iyo hawo male hawsheedana waa online horyaal ba leeyra horyaal online hindiseedu wuu sareeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeenu waa degdegsiimo daacad iyo hanaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online hadduu wixii faahfaahintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah fur adeega jeeb oo garaac xidig 810 fargeys kadibna gali binka cusub si aad lacag ugu dirto jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna fargeys adeega jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna fargeys xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB halka $10 aad ku heli doontaa 24 GB Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka xoogga dalka kuwaas ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ku soo dhaawacmay deegaanka Eelsaliini ee gobolka Shabeelaha Hoose warkan waxa faafayntiisa magaalada Muqdisho ay naga soo dirtay wariyahayaga Zainab Maxamed Aadan Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Eelsaliini ee gobolka Shabeelaha Hoose iyagoo la dagaalamaya Al-Shabaab Ra'iisul Wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftood horeyaasha ah ee ku soo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadada umada Soomaaliyeed ayaa waxa uu askarta dhaawaca qabo u rajeeyay caafimaad isagoona u tacsiyay kuwi gooriyooday dawladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorsha daryeel caafimaad oo dhameystiran waxana booqashada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ay qayb ka tahay dadaalada lagu soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka Ra'iisul Wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyay dadaalada ay ugu jiraan soo afjarida kooxda Al-Shabaab Zainab Xaadow Somali Cable magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqangelinta maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada maamulka Puntland kaasi oo maanta looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga xaaladda ay ahaayeen dhibaatooyinka uu ku hayo qaybo ka mid ah maamulka Puntland caabuqa coronavirus ka iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin isbeddelka lagu sameeyay xeerka dawladda hoose ee maamulka Puntland warkan waxa faafayntiisa noo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac aan cadeeyay
waxa uu ahaa shirka duwan shirarkii hore ee golaha xukuumadda Puntland ee Khamiislaha ah maadaama uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland aana ku simaha madaxweynaha Puntland Cabdiweli Sheekh Xaamud iyagoona dalka ay safar dibadda ah kaga maqan yihiin madaxda ugu sarreysa Puntland toddobaadkan shirka Khamiislaha ee golaha wasiirada Puntland ayaa looga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland xaaladda ay ahaa caabuqa coronavirus iyo wax ka beddelka xeerka dowladaha hoose ee Lowre Marsaban sida warbaahinta u sharaxayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cadiq Farxange maanta 20-ka bisha 2-aad 2020 waxaa si guul ah noogu qabsoomay shirkii golaha wasiirada kiisii 6-aad sanadkan oo shir guddoominayay wasiirka cadaaladda ahna ku simaha madaxweynaha dowladda Puntland si wanaagsan ayuu u dhacay qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ayaa laga hadlay waxaana ka mid ahaa xaaladda amniga guud ee waddanka oo aada loogu dheeraaday waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo qorshayaasha laga leeyahay waxaa laga hadlay xaaladda ayaxa waxaa laga hadlay xeerka la yiraahdo xeer nambar 7 oo laga dooday asxiintiisana asbuuca dambe loo ballamay waxa kale oo laga hadlay xaaladda xanuunkan adduunka ku soo cusboonaaday ee coronavirus iyo doorka dowladda Puntland ay ka qaadan karto iyo iskaashi cid kasta oo ay kala sameyn karto bacdama ay tahay khatar adduunyada oo dhan ay wajahayso horeyna shirarka horreeya ayaa looga hadlay Axmed Jaamic Cilmi Cabdicaan oo Somali Cable Garowe arday dhamaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa xafladooda qalinjibinta loogu qabtay magaalada Muqdisho faafaynta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise munaasabo seer sare loo soo agaasimay isla markaana ay ku qalinjibinayeen dufcadii shanaad ee dugsiga Aqram bin Aqram ka dhamaysatay 114ka Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho xafladan lagu maamusay 22 arday oo dhamaysatay 114ka Qur-aanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimoodiin, macallimiin, mudarisiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo waalidiintii ardaydii qalinjibisay maanta waxayna dardaaran iyo bogaadin u jeediyeen ardaydii dhamaysatay Qur-aanka Kariimka fadhiyaal badan la qabtaa sidii Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay La khayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bisadaqa aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigaa'a maradati Allah fa sawfa nu'tihi ajran 'azima shirar badana la qabtaa waxaa la qabtaa isdhexgalka bulshada waxaa la qabtaa fanka iyo suudaanka in la hormariyo annagoo u fadhina ilaahay kalaamkiisa iyo ilaahay kitaabkiisa falillahi alhamdu washukr شيخ نشر عبد القادر جزاه الله خير الجزاء كلمه قلبي كبوحيسي او كدواقي انا ساعتي كما قيب قلي وحان كقيب قلي دعو ان انا ادعيو معلمين تا يا ارددودا يا والدين تا ان انا ادعيو انت ان فديي او دن وا دعيني سببتا ان ادعيني ما هي تاهي بو نيره نينكي كدشاي وا اوغيهي قبل الآن حتى كهر وحالة ديجي بريجي بري سماتكي بوندرو اللواح على ديجي دربانا يهيدا قرآن ما هي سوف تلوين فلله الحمد والشكر إلهي هدو نوغو بدلي بوندرو أو نعمة داسك سوئف بحذي يا ذا الجلال والإكرام إلهي أنك قام هاد علينا معلمين تا يوم مامولك مدرسة دا أرقم وحا تهنيض وقفلا حديث رسولك صلى الله عليه وسلم ويل من علم آية من كتاب الله فله خيرها ما تليت قفك آية إلهي كتابك سكمد أبرة عدبرة وحليها خير كذا انت آية على أخير وبد كامان تلبري وبد كي بري دونان كويسي بري دونان انت أجر كذا وحا إسكره عدي جعانك جيسي مركا الحمد لله دو الله يراه معلمينتي يو كل الله وافجي غيرك الله ونغ فرح سيانا اسينا الله كفرح سيو اللهم ربنا سهل الداية اللهم سهل الداية
sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Dr. Ahmed Jeelani oo ah qabanqaabiyaha guud ee xafladan isagoona hambalyeeyay iyo dardaaran u jeediyay ardaydii dhameysatay Qur'aanka culumada iyo waalidiinta ay noo sheegeen haddan ka bilaabo mid culumada kafa fakhran وحافان نغفر المانتا وشرف إيه شيخ شيخ دقمد بون ديري ومانتا انتانو والدين إيه انتانو أرض إيه علماء مانتا هل كان السبوء مادين هل كان إن إيه كل بود قوة فرحسين منزلة مانتا قرآن كا لإستاجيي إيه صدى أرضنا اللهم موسي شرف إيه شيخ انتا سارتو غفلان وعدي إيواننا أنت أي نوش لغين أحاديثي آيات قرآن الله نقوى أنفعه وحارب مرك هالنقطة ومرك قرآن كاللقى هل لأيي وذا ركتين الشيخ عبد القادر الشيخ عن الحيوك صدقير الله سيئو وحي نوت المامين اسكدي وليبا وآن سمينو إنا فشل لسوي لابنيني لكن اسكدي وقوين ما أنت الصوماليا وأردي وليبا وصوماليا وقفاني كروامتك وقرآن كريم كوان ودنبين وحا مدشا كهاللي معلين محمد عباس او اه مامولها الدوكسيو قرآن كريم كي اقرم بنو اقرم يساقونا امهد علي مرت شرف تكسو غيب قشي حفلة دن وحان امهد علينا دمان علومة دينا شرفت له قلد بيديا يوالدين تا يمرت شرف تا وقت قودي قالي نصوري وما سنته وحي قلدات iyo xudurdaar taa noo xariya qeyr Allah idin siyo dadalkii aan soo dadaalnay hanu ugu dhiirigeliyo ayana lacaynin culumadii maanta meeshaan waxay nagu sheegeenne wixii qaldan insha Allah waxaan isku day doonaa sanadka dambe inaan soo saxno wixii saxnaana inaan si hirgelino nabi nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay kullu ibn aadam khata وخير القضاءون التوابون بن آدم ببواه قلدوما كي قلدما قلت كي سخرتا صوبت كينانه إلهي سبحانه وتعالى وعفيا مركا والد والبو نديري قلي هل يهو دكسي وقهاي عنوغنا دكسيغا لا أخجو اسماعيل ادن بريسه سومالي كيبل تي في بغلاده مقدشو ربنا كاترسان اوررك ورما عاديا وها اي كورمير اي كو تگين اسبيتالكا اي اسكولكا دگمدا ورشيق اي غوبلكا شبيلها دخه كواسي اي كو سودان قرشيال لوو هورمارينايو اديگيدا عافيمادكا اي وخبرشدا دگمداسي اوركان وها فافاهينتي ساي نو سو ديري وريها يغا سليبان حاج احمد راغي ها اسكا باقنين باقشدا ها كان قاتو اناد غاويسو ويليين باقشدا اسكا ايلالي هدا جرنتين او جرا الله تيمابو غونوا لكن ديدل يان لوغا مقنانين اسكولكا وهويني كاترسن غوديغا اوررك ورمعاد ويهيدي وخبرشدنا ميلو ناسن كسو غارتي هلكنا اي كو ديرغلينيسا ardayda dhigata iskuulka hoose dhexe sare ee degmada Warshiiq dalad dowrada caalamiga ee warmacad ayaa ah dalad ka shaqeysa arrimaha horumarinta bulshada kuna mideysan yihiin dadka soo jeeda deegaanada Warshiiq Cadale iyo Muqdisho qorshahooda koowaad waxa uu yahay kamera dhalinta balanqaadkooda horumarinta deegaanka waxay hadda gacanta ku hayaan iskuulka iyo isbitaalka guud ee degmada Warshiiq maamulka degmada Warshiiq xubnaha golaha deegaanka degmadaasi iyo xubna ka socda dalada warmacad ayaa kormeeray iskuulka iyaga oo ku galay baahida iskuulka ka jirta iyo qaabkii looga jawaab lahaa sidoo kale masuuliyiintan oo horkacay gudoomiyaha degmada Warshiiq waxay warbixin ka dhigeysteen maamulka isbitaalka guud ee degmada Warshiiq waxaana sidoo kale ay kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalkaasi Cabdullaahi Maxamuud Cabdulle maamulaha iskuulka Warshiiq oo warbixin la wadaagay masuuliyiinta ayaa ka hadlay isbeddelka waxbarasho ee ka jira iskuulka waxyaabo intaas oo dhan marka waxay ka dambeeyeen intii la wareegay iskuulka ee la wareegtay warmacad ee 22kii October ilaa iyo hadda xilliga la taagay ay gacanta ku hayaan 22kii October 2019kii ay la wareegeen marka masha Allah waxa rajaynaynaa marka ee dhiirigelinta macallimiinta inay intaasi in ka badan aan ka helo walaalaheena waana aad iyo aad ayuu mahadsiin waana uga mahadcelinaynaa gacan qabadka ay aad naga soo gacan qabteen ama naga taakulayeen dhanka dhiirigelinta macallimiinta dhinaca kale agaasimaha isbitaalka Warshiiq ahna isuduha caafimaadka degmada ayaa dhankiisa ka hadlay afar bil kadib markii warmacad ay qaaday mas'uuliyadda isbitaalka iyo waxa isbedelay inta aad joognay oo warmacad dib u furtay kadib isbitaalku wuxuu bixiyaa adeeg joogto ah sida baaritaano
شيبار العقلانة داود جوكتو العقلانة وحيالا صدقنو ديبا قد أهان إسبتالك مركو جاليد تيب أفرت كدب وحال لغو داوي داد كون أفر بغول تواتني كو قفوضة أو أفر تاس بلود إسبتالك أفرين هاي ديب الأفرين داد كاس دمانتو وحيكي مدين داد تولوين كورش يقو ريكسن أو كنتني لابد التولاء إذا تسافر لي أنت بقى سوكو جيران سواء أنت وحامر تباور جوكتو إلا هوبي يكتم هذا dadka saxta hadii emergency case ay naqdan isbitaalka waa loo la tacaala tii toreeso culima abdullahi hilooli oo ka tirsan gudiga sare ee ururka warmacad ayaa dhankeedana la wadaagtay kormeerkii ay ku sameysay isbitaalka iyo iskuulka degmada warshiiq warshaha xaga ee maareeyay ee dhaqaatiirta iyo gabadha umulsada iyo hawshooda dhana waxa waay waxa damaanad qaaday warmacad daawadana waxa damaanad qaaday warmacad dadkan waxay ku qaataan sifa ee free ee waxay ku qaataan daawadooda iyo baristooda iyo soo dhaweyntoodaba aad iyo aad ayaan ugu faraxsan yihiin waxbarashadiisa ka waxaan la kulmay mudirka maamulaha iskuulka warsheeq Cabdullaahi Dr. Cabdullaahi ayaan la kulmay Cabdullaahi Maxamuud xafiiskiisa aan kula kulmay wuxuu ii siiyay warbixin buuxda oo ah in shaqada ayagana ay bilaabaan marka ay tahay subaxdii 2 saac ilaa iyo 6 saac iyo barna ay ku egtahay een lagana qaato een shan maado oo joogta ah iyo laba maado oo ay tabaruucad uga helaan baxnaano shanta maado kalena waxa waaye dhinaca warmacad marka waxa waaye dadaalka waxbarashada waxay maraysaa meesha ugu sareeyso gudoomiyaha degmada warshiiq Xasan Haaji Maxamed Darafay oo rabaynta la hadlay ayaa bogaadiyay howlaha horumarineed oo warmacad ka wadaan degmadaasi halka caway waayo ay mudayo xirnaay kadib waxaan furnay 22 November hola dardargelin caafimaad ah ayaa laga sameeyay intii aad laga joogay dhowr bilood ah maanta waxaan soo booqday waa kabtankii ugu horeeyay Soomaaliya aanna deegaankan degnaa ka soo jeeday iyadoo uu ku galayso wixii karaankeeda ay ka tali karto waayo degmada warshiiq ay ka taageeri karto waxbarashada iyo caafimaadka waxaan ugu mahadcelinayna booqashadii weynayd ee noogu timid dooreysa culimo iyo intii la socotay wafdigii ballaarnay ee isla socdeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan warshiiq ayaa dhankooda soo bandhigay aragtidooda isbeddelka ka jira adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka degmada iyaga oo soo dhaweeyay qorshaha horumarineed ee warmacad marka wax badan ay iska bedelay alxamdulillaah marka mahad waxa iska la ala iyo dadkii dalkoodi iyo dadkooda oo istaagay ee dhahan aan horumarino marka marmucad aadan ugu mahadinayna aadan ugu mahadcelinayna jaliyada ama gudiga deegaanka degmada warshiiq hadii aan nahay deegaanka degmada warshiiq ugu horeyn allaan u mahadcelinayna marka labaad waxaan mahadnaq ballaar u jeedinayna warmacad international dadkii isku xilqaamay in ay isbitaalkaani dhisaan ugu horeyntiibo isku xilqaamay in aqoontii iyo caafimaadkii labadaba ay kaalin ku yeeshaan inuu daawooyin fiican isii horena u qaatay haddana u soo doontay oo daawooyinkooda uu ubagawo markii hore Muqdisho aan u doon jiray laakiin maanta aan u doonay degmadeeda warshiiq mashaallah degmada warshiiq waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga sidoo kale caanka ku ah dhanka ee dalxiiska marka laga hadlayo adeegyada aasaasiga ee dhanka iyo gudaha magaalada waxa muuqanaysa in iminka horumar laga sameynayo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada warshiiq tan iyo October sanadkii hore 2019kii markii dalada ururada caalamiga ah ee warmacad ay si buuxda u wareegeen mas'uuliyadda adeegyada bulshada gaar ahaan marka laga hadlayo caafimaadka iyo waxbarashada waxa muuqanaysa in iminka horumar la sameynayo waxa si toos ah u shaqeynaya isbitaalka guud ee degmada warshiiq waxa sidoo kale toos u shaqeynaya iskuulka hoose dhexe sare ee degmada dadka degmadan waxay sheegeen in iminka ay u riyaaqeen dalada warmacad oo suuragelisay in marnaba aysan istaagin adeegyadii iyagu ay u baahnaayeen oo ay daruuri u ahaayeen salaaman xaji xamdiraagi Soomaali Cable warshiiq howlgalay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubaland ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano ku dhow dhow degmada Jamaame warkan waxa faafayntiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waabiri Aadan Waabiri waxa shalay ilaa maanta bilowday howlgal xoogan oo ay fulinayeen ciidanka xoogga
qaybta 43aad gaar ahaan guddada 11aad iyo ciidanka daraawishta dowlad goboleedka Jubaland waxayna ka fulinayeen inta u dhaxeysa buundada Araali iyo Muuse Xaaj. Inta ay howlgalka ku jireen ciidanka xoogga iyo kuwa daraawishta dowlad goboleedka Jubaland waxa ay soo saareen tiro muhiimoyin ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen wadada u dhaxeysa buundada Araali iyo Muuse Xaaj. Waxana howlgalkan ujeedkiisu yahay in gacanta lagu dhigo degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose, waxana ku helinaya howlgalkan ciidanka saraakiishooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada 11aad Maxamed Badal Xasan, isagoona ka waramay waxyaabaha u qabsomay inta ay howlgalkan wadeen iyo degmooyinka ay la wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawishta ee Jubaland iyo dowladaha Mareykanka ciidankooda khaaska ah waxaan shalay bilownay howlgal aan ku sufeynaynaa cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday ee Al-Shabaab. Waxaanu ka baxnay meesha dhaho baarka ama loo yaqaan dhulbaraha ee mara Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu hoggaaminayay waxaan weerar ku qaadnay Jamaame. Waxaan hadda maanta joognaa Bangeni, waxaanu u sii soconaa Buulo Xaaji, waxaanu hadda u sii soconaa Jamaame, waxaan xaalay barinay Koman. Cadowgu intaas aan socono nooma istaagin, dagaal badan baan galay. Waxaanu ka dilay 15 Al-Shabaab ah, dhaawacoodana 20 ayuu ahaa sida dadka xogta noo soo sheegeen. Annaga wax dhibaato nama gaarin, Ilaahay wuuna badbaadiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ogyihiin inay Al-Shabaab u istaagi karin. Al-Shabaab wax ku soo haray hadda oo keliya waa miino la dhigo iyo dhagar beenbeeno la sameeyo. Intaa ilaa shalay aan soconay ee howlgalka ku jirnay ilaa xalay wax cadow oo weyn oo hor istaaga male. Intaa dagaal waa gelaynay, way cararayaan, waa gelaynay. Ciidamada dadkaan ka qabanay waa haynaa, dad aan ka qabanay haynaa, waa soo bandhigi doonaa. Laakiin meydkooda 20 buu ahaa, wuu badan yahay, qaar kalena way qaateen. Hadda waxaa inaga hadlaya waa Bangeni, waxaana u sii dhownahay Jamaame. Jamaameen hadda way ka baxeen, 1 kilomitir baan u jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Al-Shabaab aan ka guuleysanay, ka adkaanay, waqti walba aan ka adagnahay. Insha Allahna sanadkan ay noqon doonto sanadkii Al-Shabaab la baabin lahaa. Hadda waxaan tagnay Araare, waxaan tagnay Muuse Xaaji, waxaan tagnay Koman, waxaan joognaa Bangeni, waan ka gudubnay dhinaca Bangeni Maleele, dhinan kale ugu waan joogaynaa ilaa Jilib baan soconaynaa. Ma aha markii ugu horreysay ee howlgalcankan oo kale ay sameeyaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa daraawishta dowlad goboleedka Jubaland. Waa beri aadan, waa beri Soomaali Cable dowladka magaalada Kismaayo. Ardayda Kenyaanka ee ku go'doosan magaalada Wuhan oo ah magaaladii uu ka dilaacay cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee dalka China ayaa waxaa dowladda Kenya ay u dirtay lacago loogu talagalay inay ku dibiraan noloshooda. Warkan waxaa inoo soo koobaysa wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaama. Dowladda dalkani Kenya ayaa lacag cadadkeedu dhan yahay 1.3 milyan oo ah lacagta dalka waxay gaarsiisay ardayda Kenyaanka ee ku sugan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha si ay noloshooda ugu maareeyaan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa iyaduna siisay 500,000 si loogu caawiyo ardayda Kenyaanka ayna u helaan daryeel ku filan. Sidoo kale, dowladda ayaa xiriir la sameysay ardayda uguna baaqday inay u samayn doonto adeegyo caafimaad, balse ardayda ayaa kuwa ku adkaystay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda intaanu ku dhicin fayraska faraha ba'an ku haya guud ahaan dalka Shiinaha. Ugu dambeyntiina, afayeenka dalkani Kenya maanta shir uu qabtay ka sheegay inay caafimaad qabaan ardayda haddii ay dib ugu soo laabtaan ay khatar ku tahay dalka. Sidoo kalena waxa uu ku nuuxnuuxsaday in laga cabsi qabo inuu caabuqu soo gaaro dalka, balse si kastaba ahaatee wuxuu ku dhawaaqay inay u diyaar garoobeen sidii looga hortagi lahaa fayraskaasi. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi. Banaanbaxyo lagu xusayay maalintii dhagaxtuurka dhalinyaradii UFO ee sanadkii 1982 ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyin ka mid ah Somaliland. Haddaba wariyaasheena inooga soo kala warama Somaliland ayaa wararkaasi noo soo koobaya. Aanu ka hormarno wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khalid Fantastic. Kuwanina waa qaar ka mid ah dhalinyaro arday waayeel wax garada si weyn laamiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa dhex mara socod uga ku maraya, isla markaasina muujinaya sida ay ugu xun yihiin dibtii loo geystay dhalinyaradii UFO ee sida weyn xilligaasi uga dagaalantay dibtii uu ku hayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre 1982-kii Febraayo oo u ahayd qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalin dhibaato. Xilligaasi waxaan tani noqonaysaa munaasibaddii 83aad ee ka soo wareegta xuska
وحانا حسيد مدنين كسو قيب قلين مدح وينك حقيقة تمرية الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل الشير السلع يغار كم إذا قلها وسيرة حكومة مدح وين بيحي سياسيين مسؤولين برصابك قبل كم رد شيء ما يرك عاصمة هرجيسة سياسيين يا مسؤولين كلام مجا يا منصب كله غير إنك تمرية الصومالي لان يا ما تكسو قيب قلي هل كان يو أهبرت حرية ده أيها وحال كان يكتشي دي هذا الله يقود بضقار كم إذا قلها وسيرة سيدوك لو حال كاسيك هذا ما يرك عاصمة ده ما ده يسيدوك لما مسؤولين كلام وحان يسوي نقع هنا حسك مناسبة ده نقول هذا هاي مركي دليل دي أوف وايك جدود دي لبتي وكو هاي رتيم كي محمد سياط بره يكون يسقال بغل يلي بيسيدته كي هل كان فلو كل هلا يو وصلوا عن عدين وحان إلى ما يرير ومركي مستقبل جود وصوب حي وجمع له ذي دمج inamadii dhaga xuri inamay yar oo dhalinyarada ahay halkankii saraakiishu u baxday wada dhalinyarada oo soo jir baahay waxa soo dhalinyarada qabaleys dhalinyaradeenan maanta hadeeda taariikhda buuran oo garab roolka leedihiin waa la idin qabsanaya mar dambe ilaahay kuma dhigo aad iyo aad baan ka wareysaa ugu mahadnaqaya qoladii xafladda ino soo aadaabshay ururka soo iyo wasaaradda ciyaaraha وحيالها إمك صعدانا وحوية وأن ليس ودددني لبات عن دعدي الدنيا لما يربى ضبه كدعي كيس كان أفريكو كدعي إريترية إيتوبيو كدعي ولا عليك النور في المنطقة ولا عليهم شعب كدبات لما يقول لكن وحي النوغان إن فرماتي الدولة حمر شوكتا إن أنا الديار وحي شعب كالسومالي لأنه إنه النوراضة ما دونا يا شعب كل سومالي لأنه نبتقليا وحرام سومالي لأنه إسكو دون لسارا وإنه نغطا داد إسكو أبتر صدا وإنه نغطا داد أنكرا أبتر صدا وإنه نغطا أمد إسعقل أو وضنول أو وحسك الدفاع دا أو إسهي ستا صدر سنوضا إن حرنا هيك بعدي فرناك محيون يقوم بريق سأقول لي لماذا نماها ورسومالي وإسمالين جرته niya waxba ka nooleen dadkii koonfurada wax garanayay dhalinyaradaasi kacdoonka waxay ka sabeeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray laakiin waxa mushkilada iyadoo 8 iyo 10 sano laga soo wareegay inuu hadana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii bariga dulmiga falay fadhiyay madaxweynaha jooga inuu hadana wadadii uu socdo dadkaasi waxay ka gadoodeen معلمين تعالى حرحرون ما هي وحي وقادين إن يكدوا الميهين دل كوردن يكدوا الميهين إن دل كوردن كدوا الميهين إن أنا هاي سن حقودي مركا هل كاسي كبلا من تهل جنكي هو إسنا يسقون أكدم بيا أسنم لكن سدالية تسوى هاي سميسي تاريخ مهمة وحكام بعد كسي حسوس بدن يجت هلا مالتي أكيس لقت رحي وما كانت ساوسي سعطة أنا دوية ذا إيجين ولا لك إيجين وحبطة يما ذا فعل سالة للولادة عيدتك بل يرى داسي وما أنت هل كان إن بدونا كم إذا أي شوغان يغو وضيال ووينة وحي لغان تاريخ برونتي سومالي لان لغو حسي دوري إنت يتوكتو هو مالي قران وحل وضو طلق لأي لغو حسو دليرتينا sidoo kale in dhalinyarada lagu qasbamaa dhalinyarada maanta joogtaana wayna ka faa'iideysataa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Shiir Saliic oo isagu soo gabagabeeyay ayaa waxa uu si weyn u dul xadiyay taariikhda ku gadaaman iyo sidoo kale waxa ay uga dhigantahay dhalinyarada Soomaaliland waa maalin Soomaaliland taariikhda sultan waa maalin dhalinyaro Soomaaliland ka gadooday dhibaato waqtigii maamulkii waxyaa jiray sameeyey markaa waxa la yahay maanta dhalinyarada maanta joogta ee reer Soomaaliland waxa la yahay ka sii barooyin dhalinyaro fara badan oo loo eriyo ku nool oo dul jiraa ku nool oo xariimaha ku nool oo caruur ku nool way ka sii barooyin waxay dad kale sameeyeen kaliya in shaqo la'aan ay jirto taasina waxa ku noqotaa maamulka Soomaaliland أفريقاتي وكمتي دلك أفريقيا الاعتراف سيهاي إن قد قارب لهم أي تاسو شكل جوغان وشقلات على كيسين ويقبان وخالد يوسف حسن فانتاسيك تلفيشك سومالي كيبل وده عاصمة سومالي لان هرقيسا
codobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka somali cable si gaara studiisa magaalada nairobi warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo cabdulaahi axmed cali anigae dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo